mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa bilaabay olole ballaaran oo lagu hagaajinayo isla markaana lagu banaynayo wadooyinka halbowlaha u caasimadda Hargeysa si loo ilaaliyo bilicda ay caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland leedahay maadaama ay tahay muraayada laga dheehan karo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ololahan oo hormuud ka yahay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose ayaa arrimadii saaka ka bilaabay wadooyinka dhexmara caasimadda Hargeysa kadib markii ololahani dhamaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda bilicda ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa mudane Khadar isagoona faahfaahiyay wadooyinka kale isla markaana aad ugu mahadnaqay ganacsatada ka agdhow wadooyinkani oo buu yiri qaatay awaamirtii ka soo baxay maayirka caasimadda Hargeysa isagoona sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan olole kale oo ay ku banaynayaan wadooyinka kale ee caasimadda Hargeysa isla markaana ay ku dhisayaan ololahani wuxuu bilaabmay saaka shantii iyo barkii subaxnimo salaadii subax kadib ilaa haddana si fiican buu socdaa guud ahaan waxaa la banayn doonaa wadooyinka u dhexeeya wadada main roadka iyo wadada labaad ee caasimadda kuwa wadooyinka bar iyo galbeed socda iyo wadooyinka koonfur iyo waqooyi kala socda iyadoo oo si rasmi ah dhismahoogu uu u bilaabmi doono isla bishan wadada maanteen taaganahay lagaga bilaabi doono guud ahaan wadooyinka la banaynayaana ay noqon doonaan kuwo si rasmi ah ay u dhisayso dowladda hoose Hargeysa waxaan aadkan aad uga mahadnaqayaa ganacsatada suuqa dhexe oo runtii intoodii badnayd ay u dhagan nuglaadeen awaamiirtii ka soo baxday maayarka caasimadda iyo runtii wargelintii ay maamulka ka hooseeyay ay ku sameeyeen gaadiidka makarafoonka oo ilaa xalayto ilaa maalmahanba wareegayay iyadoo oo 80% dadku ay dhagan nuglaadeen ay sii furfurteen 20% hadhayna ay yihiin kuwa saaka la bannaynayo alxamdulilah ololahan wuu sii socon doonaa ilaa iyo inta laga dhammaystirayna isdaba joog sida uu nagu hoggaaminayay maayarka caasimaddu ayuu inoogu socon doonaa waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose oo maanta guud ahaan degmooyinka maamuladii degmooyinka halka aragsa guddoomiyaashii dhammaan waaxaha kala duwan ay ka qayb qaadanayaan dhamarkaa la jarayo iyo wadada drainage baa u dhaxayn doona haddii la yidhaahdo drainagekana waxa weeyaan uu ka hooseyn doonaa wadada wadadaasi markay dhisato in aynu dhammaanteen ilaashanno ayaa waajib ah caqabadka ku xalata dowladda hoose diyaar bay u tahay laakiin waxay samayso ka daaya dhibaatada waa dhibaataynila waxaan leeyahay wixii la sameeyo ha la wada ilaashado dowladda hoosena waxa qabato runtii waad arkaysaan dhibaatadu waxa weeye wadada marka la sameeyo laba dhibaataynu keenaa waxa weyaan mar waxa weeyaan nadaafaddeedii in la ilaaliyo nin kastaaba wuxuu doonayaa in uu dan gaara ka sameeyo wadadii aynu waadinka arkay wadadu intay saaka la eg tahay waxa weeyaan hadday debdemis noqoto hadduu ambalaas noqdo saaka wadada waa la mari karaa waxaanu aad ugu hambalyeynaynaa dadweynihii nagala shaqeeyey wadadaa banaynteeda iyo dadkii meeradaha ku lahaa waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan maamulka degmooyinka oo halkan ku sugnaa saako iskugu yimid in xogayaha dowladda hoose isaguna ka mid ahaayo qayb ka ahaa in saaka wada banayntan dhammaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii nagala qayb qaatay in insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan tan iyo tu kale qaar kaloo ka badan ma samayn doonno aad baan aad ugu mahadsantiin sida wanaagsan nolosha axmed daahir nuux nasab ka star tv Hargeysa.